qarax xoogan ayaa habeenimadii talaadada waxa uu gelgeliyay cisbitaalka gaza waxaana suurtogal ah inay halkaasi ay ku dhinteen boqolaal qofa weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo madaxweynaha dalka mareykanka jy beden uu qorsheynayay inuu safar uu ku tago israel si uu taageero ugu muujiyo ururka islaamiga ee xamas ayaa ku eedeeyay israel in ay weerartay cisbitaalka magaalada gaza ee al ahli arab hosbitaal iyaga oo bayaan ay soo saareen ku sheegay in cisbitaalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawaca qaar badan oo kamid ah dadka barakacay bukaano kale caruur iyo haween mas-uuliyiinta falastiiniyiinta ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay gaareyso ilaa iyo shan boqol oo qof ciidamada israel ayaa dhinacoodi beeniyay in ay kaladka ay leeyihiin iyaga oo ku doodaya in gantaal habow ah oo ay soo rideen kooxda islaamiga jihaad in uu ku dhacay cisbitaalka hase haatee warkaasi waxaa beenieyey kooxda islaamiga jihaada xamaas ayaa qaraxa ka dhashay weerarkani ugu yeertay dembi xasuuq ah kaas oo mar kale soo bandhigaya wejiga foosha xun ee cadowga dembiilayaasha ah iyo weliba dowladeeda faashiistaha iyo argagixisada ah biden oo markii hore qorsheeyey in uu safar uu ku tago dalka urdun si uu la kulmo qaar ka mid a hogaamiyaasha carabta ayaa haatan wararku waxa ay sheegayaan in uu baajiyay safarkaasi aqalka cada ee maraykanka oo sii daayay war-saxaafadeed lagu soo beegay xilligii uu madaxweyne baydan ka dhoofay mareykanka ayaa lagu sheegay in kadib wadatashi uu la yeeshay boqorka urdun kingi cabdulaha labaad isla markaana iyada oo lagu jiro maalmo baroor diiq ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas in madaxweyne bidan uu dib uu dhigay safarkiisa qorsheysnaa in uu ku tago urdun halkaas oo markii hore la filayay in uu kula kulmo madaxda wadamada masar iyo urdun ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka aqalka cadd ee mareykanka ayaa intaasi ku daray in madaxweyne biden uu tacsi tiiraanya leh uu u diray dadkii rayidka ahaa ee aan waxba galabsan ay ku dhintay weerarka cisbitaalka gaza isagoo intaa dhawaca ah u rajeeyay caafimaad deg deg ah madaxweynaha ayaa sii wadaya in uu si dhaqso ah madaxda si kafool kafool a ula tashado islamarkaana uu ula xiriido maalmaha soo socda ayaa lagu yihi warsaxaafadeedka danjiraha falastiin u jooga qaramada midoobay riyaad mansuur ayaa waxa uu sheegay walaalahayga urdun waxa ay yidhaahdeen shir ma yeelaneyno iyada oo ay xaaladani lagu guda jiro waxa keliya ee macno sameyn kara ayaa ah haddii bidan uu hirgelinayo xabajoojin islamarkaana uu oranayo waxaan halkaani u imid in aan dhaqan geliyo ayuu yidi xabajoojin xamaas ayaa bishii oktoobar toddobadeedii aynu ku guda jirno waxa ay weerar ay ku qaaday israael kaas oo ay ku dileen inka badan kun iyo afar boqol oo qof iyaga oo waqti dheerna diidanaa in ay aqoonsadaan dowladda israael wadamada caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si kulula waxa ay u cambaareeyeen duqeyntii xasuuqa ahayd ee lagula kacay dadka reer gaza dowladaha carabta kuwa kale ee caalamiga iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa si kululah u cambaareeyey madaxweynaha maamulka falastiin maxamuud cabaas ayaa saddex maalmood oo barordiiqa ku dhawaaqay <muchika> wixii ka dambeeyey waerarkii dhinaca cirka ah ee lagu beegsaday cisbitaalka al macmadaani kaah oo uu tilmaamay in si wadar ah loo baabi-iyey dadkii ku sugnaa madaxa xafiiska siyaasada ee ururka xamaas ismaaciil haniye ayaa mas-uuliyadda dusha uga tuuray dowladda mareykanka in cisbitaalkaasi dadkii ku dhintay mas-uuliyadeedu iyadoo ay qaadi doonto dhanka iyo masarna wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si kulal u cambaareysay duqeynta diiuladaha israil ay isbitalka almacmadani ay ka geysteen eejiida gaza waxaana ay ku tilmaantay mid khatar weyn ku ah xukunada qaanuuniga caalamiga iyo sidoo kale mida bini aadannimo israil waxa ay dowlada masar ay ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiso duqeynta ay ka wado magaalada gaza sidoo kale wadamadai cambaareeya waxaa kamid ah dowladaha qatar sacuudiga imaaraadka lebnaan iyo saldanada cumaan dowladda moritania algeria dowladda jordan ciraaq libiya jaamacada carabta turkiga madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib ordogan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay weerar waxushnimo ah oo lagula kacay jiidda gaza wiilkaygiiow hee iisoo tiri cisbitaallada magaalada ku yaalla soomaali sudanays kow bes allaahu akbar war meaqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabo matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn soomaali sodanays somaali sudanes hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi